qolfoofka Luzi ayaa la sheegay in ay jirto 3.2 milyan oo sano waxaana laga helay 44 sano ka hor deegaanka Canfarta socdaalkani Luzi ayaa waxa halku dhig looga dhigay iyo waxa halku dhig looga dhigay nabadgelyada iyo isjacaylka Ethiopia daba waxa si diiran lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garad Wilwal ee magaalada Jigjiga qolfoofkani Luzi soo dhaweynta Luzi ayaa waxa ka qayb qaatay qaar ka mid ah golaha kabinetka dawladda deegaanka Soomaalida oo horkacay madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax odayaal dhaqan ka dhalinyarada kooxaha fanka iyo waliba kooxda baanbiyada ee dowladda deegaanka Soomaalida soo dhaweyn kadib ayaa waxa qolka nasashada saxaafadda si wada jira ugu la hadlay madaxweyne ku xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida iyo waliba Professor Masfin Araye oo ka socda jaamacadda Addis Ababa ahna xubin ka tirsan guddiga baaritaanka Luzi maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaannu magaalada madaxda dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga ku soo dhaweyno Luzi oo muujinaysa midnimada shucuubta Ethiopia ee salaad ogsoonya Luzi waxay jirtaa 3.2 milyan oo sano in ka badan Luzi waxay ka mid tahay khayraadka muhiimka ah ee dalkeenu haysto gaar ahaan dhinaca dalxiiska marka la fiiriyo saas darteed waxa run ahaantii fursad weyn inoo ah in shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeedu ay fursad u helaan inay arkaan booqdaan Luzi taasoo hadda ka hor macnaha loo baahnaa in ilaa Addis Ababa la aado in la soo booqdo halka run ahaantii fursadan waa fursad qaali ah dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda waxaan kula dardaarmayaa inay soo booqdaan oo taariikhda Ethiopia wax ka ogaadaan taariikhda Luzi wax ka ogaadaan isla markaana maadaama barnaamijkan lala xidhiidhiyay dhinaca nabadgelyada guud ahaan midnimada shucuubta iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalkeena si loo xaqiijiyo wada noolaanshaha shucuubta kala duwan ee dalkeena si loo xaqiijiyo Luzi maadaama astaan u tahay nabadgelyada dhinaca nabadaynta iyo xoojinta walaaltinimada shucuubtana maadaama kaalin muhiim ah barnaamijkan ka qaadanayo in cid walba ay ka qayb qaadato ayaan kula dardaarmayaa sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha barnaamijkan ayaa ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga dood cilmiyeed iyo kala duwan oo dhinaca nabadgelyada dhinaca dalxiiska iyo khayraadka dalxiiska aanu haysano dhinaca walaaltinimada iyo nabadgelyada dood cilmiyeed ku saabsan ayaa lagu soo bandhigi doonaa maalmaha soo socda saas darteed dhammaan shaqaalaha dowladda ardayda kulliyadaha iyo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga inay qariin doodaan ay soo booqdaan barnaamijyada iyo dood cilmiyeedana ka qayb qaataan baan ugu baaqayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay kaaso saamad baahlaana wada Soomaali kale Jigjiga mataahud wataan dhas bilownyaal yeballata dhammaad siyaalad mindinnoo Luzi Rizan wada Soomaali kale mataataachinno 23 sano kadib ayaan imaaday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Farxadda kale ee aadka iigu weyn ayaa waxa ay tahay in aan keeno Luzi deegaanka Soomaalida. Sidaan wada ogsoonahay gacanada biyaha ee Afrika waxa ay ka soo bilaabmeen Falastiin ilaa Madagaskar. Halkaas ayuuna ka soo unkumay xaaladda deegaanka Soomaalidana waa mid aad ugu dhow arintaasi. Sidaa darteed helitaanka Luzi waa mid salka ku haya xaaladahaasi oo kale maadaama meel sidaasi oo kale ficiida laga helay aynu dhammaantiin ka qayb qaadano arintani maadaama ay tahay astaanteena qolfoofkani Luzi inta uu ku sugan yahay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la qaban doonaa dood cilmiyeedyo kala duwan oo ay ka soo qaybgeli doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan Saad Abbas Cali Star TV Jigjiga